شركه اسغارسينتا عصرقه سمته لو كميده ذهب شيل جروب ايا اوغو دقده جامعه عمود قلبك اسغارسينتا التليكومونيكيشن سيستم لاب وقيمه سوده هي 700 او كون او دولار قلبك سو لوغو تلاغلينا واخ كو برتان اردايده جامعه عمود غار اهانا اردايده براته اسغارسينتا ايا وها حارقه كتر اسلامركانا كورميره حبكه و شقينا اي قلبك سي مدحوينها سوماليلان موسى بيحي عبد يوفتو هوغامينايي مدحوينها سوماليلان موسى بيحي عبد ايا مركي وحارقه كتر قلبكاسي waxaa uga warbixiyay qalabkan shirkadda Somtel ugu deeqday jaamacadda Camuud gudoomiyaha guud ee shirkadda Somtel Maxamed Nuux iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud naabka ay shirkadda ku deeqday oo naab iskaarsiine oo dhamaystiran qalabkii 2G 3G 4G iyo qalabkii maskaxda oo ardayda ugu talagalay kuwa bachelorka masterka ba u leeyahay practice kareeyaan ama ay ku isticmaalaan oo tijaabiyaan qalabka haga soo saaray yahay oo towerkiya qalabna gudaha ay yaala jaamacad ayaan deeqnay anagoo dhamshil guuba dhamaatay waana qalab ilaa 700 dollar qiimihiisu yahay kusoo dhawaada bismillaahi raxmaani raxiim kiida madaxweyne kusoo dhawow waxaan ku dhiirranahay shirkadda dhamshil oo ay ku mahadsan tahay anaga oo sharaf noo ah inaan noo qabto maanta xaaladdii iyo qalabkii 3G, 4G, 2G, qalabaanta oo ah maskaxdii ugu shaqeynayo iskaarsiinta marka ardaydu qalab ahaan way furi karaan, way arki karaan, kaararka ka saari karaan, kombiyuutarkooda ayay systemka gelin karaan oo ay xadhigga gashan karaan. Waana qalab dhammaystiran oo sidiisa ku shaqeynaya oo ardaygu u saamaxaya inuu soo shaqo tago isagoo oo fahansan. Waa qalabka dhammaystiran. waxaan intaa muddada hore aanu ku deeqnay laba injineer oo tababari doona oo ardayda la joogi doona oo macalimiinta la joogi doona labadan injineer oo iyaguna tababari doona ardayda iyo macalimiinta inta ay la qabsanayaan muddada oo ka caawin doona ayaa iyaguna la joogi doona ma aha intara xigta oo sametigay madaxweyne qalabkan isgaarsiinta ee shirkadda Somtel ugu deeqday jaamacadda Camuud ayaa sanadkii horena mid lamida waxay ugu deeqday jaamacadda Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Sab TV, Hargeysa.